wuxuu wiil waan ahaa geesi dagaalyahana haddana keligii taliyu ahaa. Wuxuu ahaa daafaca iyo daryeelka danaha bulshadiisa nin hurdada iyo harsigaba u seega. Haddana wuxuu ahaa isla bulshadaas nin gacan bira ku maamula, marar badanna cayaayir ku laaya, nin aad looga cabsado ayuu ahaa. Sidaasoo ay ahaydna waxaa dadkii uu u talin jiray ka soo dhex baxay rag isku taagay, rag uusina uga ilheli waayey, gadaalkiina iyagu hah iyo huhba kaga yeersiiyey. Waxaa raggaas ka mid ahaa marahaygana ugu yaabadnaa nin la odhan jiray Cigaal Iley, oo af iyo adinba garaadka in badan ugu babac dhigay. Sidiisa ayuu gabyaa ahaa, oo sidiisa ayuu dagaalyahan ahaa, oo sidiisa ayuu dadka uga digtoonaa, goor walbana isaga ilaalin jiray. Waxay labadu ahaayeen xigaalo dhow, ismase inda buuxin jirin. Wuxuu ciyaal weligiiba ka hawoon jiray sida dadka kale inuu garaadka uga baqo. Nin la loolama waxbana aan u ogeyn ayuu ahaa. Sidaas awgeedna in badan ayuu garaadku isku dayay inuu dabinna u maleego, marnaba se waa ugu soo dhici waayey. Ma yarayn inta jeer oo uu u soo diray dhallinyaro goor habeena gaadmo ku soo disha. Hase ahaatee waxay ku soo noqon jireen iyagii oo u cigaal, qaarna laayey, qaar kalena uu dhaawacayo wax jaban iyo wax jiisa uu ka dhigay. Waagii dambe wiilwaal oo garan la si alla si uu cigaal uga ilhelo ayaa goor ay habeen barkii tahay waxay sheeka dhex martay dumarkii u dhaxay middooda. Jeer dambe oo ay kala seexan lahaayeen ayuu ugu faanay geyiga ballaarka badan ee ay ku dhaqan yihiin inuu isagu rag oo idil ugu xirri badan yahay, ugu xeel dheer yahay, ugu geesisan yahayoo nin u soo bareeri karaaba aanu ku noolayn. Markaas bay waa dahabe waxay ku tiri, gabaadow, arrintu ma aha siday adiga kula tahay, dunida rag kalaa kula jooga. Waxay ahayd jawaab uu aad uga argagaxay, maxaa yeele ma ahayn mid uu marnaba filayay. Yaab iyo cabsi isku dhafan ayaa alla u keenay. Waa kushadayoo waa kululaaday. Meel uu jirayba shakibaa si degdeg ah maankiisa ugu soo ururay. Markaas buu weynaalistii uu ku fadhiyey inta kor uga booday qoftii dumar ahayd hawu ku soo yiri, oo sidii libaax toog lala helay dusha kaga dhaca. Isaga oo si la xawle kolba dhan ugu seeraarinaya ayuu ku yiri, sheegnaa ninka aad og tahay ee cid kula ogi aanay geyiga joogin anigana ii babac dhigi kara. Ogowna halhaleel haddii aad iigu sheegi weydo korkaagu kuma ooli doono ogadaada inteeda kale. Dabadeedna iyadii oo isku dayeysa farihiisa xoogga badan inay luqunteeda ka fujiso ayay tidhi, garaadow, ninka aan sheegayaa waa midka igu soo dhiiraday oo isaga oo og inaan adiga kuu dhaxo habeenada aad iga maqan tahay igu soo dheelmada. Waa ninka waaga ii bariya isaga oo iga raba inaan dharka isaga furo. Markaas buu sidii hore si ka daran u carooday. Umalkii ku soo kordhay ayuu qarsan kari waayey, sida baarqab goran goray oo qooqii gugu uu la tegay ayuu qowralada abuurka keenay. Wixii ay dhagihiisu maqleen ayuu rumaysan kari waayey. Kolkaas buu inta haweenaydii sii daayey hadalkiina u qaboojiyey. Wuxuu ku yidhi, sharac alle, ninka sidaa igula kacay magaciisa ii sheego, degdeg igu sheeg. Waxay tidhi, anigu haatan cidnaba magac dhabi maayo, ha yeeshee waan kuu tilmaami oo si aad ku garato ayaan kugu sheegi. Wuxuu yidhi, waa tahay, bal ii tilmaami. Waxay tidhi, waa ninka marka saa dambe geedka shirka la isugu yimaado ku lulmoon doona. Tilmaanta dahabo wiilwaal ma ay solin, mana gara dulucdii ay ka lahayd. Markaas buu weydiistay inay arrinta u balbalaariso, taasoo ay kaga jawaabtay, habeen dambe marka aad heerkaaga kala jirto ayuu ninkaasu ii imaan doonaa, aniguna intaan sheeka ku asqaysiiyo ayaan dhab u daahin doonaa. Gelin hore iyo gelin dambaba intaan haasaawiyo ayaan soo jeed ku gaarsiinayaa barqadii iyo xilliga uu raggu geedka shirka ku soo ururi doono. Ileen xalay oo dhan buu soo jeedee ninkaasi geedka la fadhiyo ayuu ku lulmoon doonaa. Kolba madaxa ayaa laabta uga dhici doona, adiguna sidaas baad ku garan doontaa. Habeenkaas gelinkiisii dambe garaad wiilwaal ma uladinoo il iyo baal isma uu saarin. Dhinaca wuxuu ka seexan kari waayey ninka sidaa u dhiiran oo carada uu ka taliya kula dhaqan isaguna aanu weli garan karin. Dhinaca kalena wuxuu ka fakarayay garashada dheer ee afadiisa iyo xujada ay hor dhigtay ee laga rabo saa dambe markay noqoto inuu furfuro. Isaga oo labada arrimood siifkii la qaban la ayuu waagii u baryey. Kolkaas buu odayadii reeraha wuxuu ugu dhawaaqay
shil beri lagu kulmi doono oo aan cidina ka maqnaan karin. Isla maalintaas gelinkeedii dambe ayay dahabana waxay fariin u dirtay ciyaal ilay si uu cawadaas ugu yimaado iyaduna ay u haasaawiso. Waa sidii uu rabay ciyaal oo aad u faraxsan ayaa fiidkii horeba isa soo dhigay. Meeshii ay ku ballamaysay intuu sii fadhiistay ayuu ku sugay, iyaduna markii uu reerku xoolihii maalay ayay ugu timid. Waxay ku bilowday sheekooyin hor leh iyo haasaawo ka macaan kii uu awal hore uga bartay. Rag oo idil inay isaga ugu jeceshahay ayay laabta ugu riday. Waxay ugu bashaaraysay si ay yeeshaba inay aakhirka isaga xilihiisa ku dambayn doonto. Sina intuu hadalkeedii u beeraqay ayuu wada rumaystay. Bogga iyo beerkaba wuu ka qaboobay. Erey walba oo ay ku tiriba dhagaha ayuu u raariciyey. Markaas buu maanka iyo maskaxdaba ku hubsaday. Sidaa quruxda badan ayuu fiidkii hore ilaa aroortii ku jiray. Markii ay qorraxdii bari ka soo iftiintayna waxay ku ambabixisay erayo macaan badan isaga oo weli la joogeeda sii raba. Iyada oo ilka cadcad iyo cidid madow badan ugu qoslaysa ayay sagootisay. Wax yar kadibna geedkii shirka ayuu isa sii taagay isaga oo dhanna ka faraxsan dhanna ka daalano halaaqoonaya. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo waxa geedka shirka ka dhici doona ee wiilwaal iyo ciyaal ilay ku dhex mari doona hadduu eebba idmo. Dhegaystayaal, goor habeen bara waa tuu wiilwaal afadiisii dahabo ugu faanay, rag oo idil inuu isagu ugu xirri badan yahay uguna geesisan yahay. Taana intay ku diiday waatay ku tiri, garaadow, dunida rag baa kula jooga. Iyada oo maanka ku haysa ciyaal ilay oo ka mid ahaa raggii tirada yaraa ee ninkeeda isku taagi jiray, weedha dahabo intuu aad uga umlay waatuu ka tawday ujeeddadeeda inay u faahfaahiso. Dabadeedna iyada oo aan cidna magac dhabin waatay ku tiri, waxaan u jeedaa ninka og inaan adiga kuu dhaxo ee haddana isoo haweystay. Markaana waatuu weydiistay inay u sheegto siduu ninkaa isaga ah ku garan karo. Waatay dabeed ku tiri, waa ninka habeen dambe igu soo dheelman doona. Sidaan u haasaawinaayo ilaa hiirta waa beri, waa ninka aan soo jeedin doono. Saa dambe geedka shirka markii la isugu tago waa ninka ku lulmoon doona. Ninku waa ninkaasi adigu garaadow, ragga kale sidaa kaga aqoonso. Siday caadadu ahayd, geedka markii lagu soo dhammaaday ayuu wiilwaal hadalkii u hormaray. Wuxuu wax ka yidhi arrimo ku saabsan daaqa iyo deegaanka tolka iyo dadyowgii ay dariska ahaayeen wixii qaan ahaa oo kaga maqnaa amaba iyaga lagu sheeganayay. Waa nin wax u dan leh, hadalka wuu dheeraynayaa si uu shirka u daaliyo. Intii uu dabeebanayay oo dhanna raggii goobta fadhiyey ayuu mid isha ula raacayaa, bal inuu arko kii ay dahaba u tilmaantay. Barqaha raac markay ahayd ayuu indhaha ku joojiyey ciyaal ilay oo gamaanyooraya. Qoorta ayuu laalaadinayaa, garkuna galowda korkeeda ayuu ku qotamaa. Marba hoos ayay luqunta uga dhacaysaa, haddana intuu isgarto ayuu soo ceshanayaa. Indhaha ayuu kolba isku qabanayaa, haddana intuu marmarto ayuu kala furaya. Wiilwaal oo tilmaantii afadiisa wax ka arkay ayay markaa wax u iftiimeen. Cara ayuu ismadax maray. Markaas buu si degdega ciyaal isu dultaagay. Warankii uu midigta ku haystay intuu dushiisa ku gelgelay ayuu ku tuuray su'aal aan xujo ka marnayn, isla markaasna sarbeeban. Wuxuu ku yidhi, ciyaalow, halku xamay? Sina intuu ujeeddadii gartay ayuu kaga jawaabay, ima xamaane, waa hamiyey garaal xisow. Markaas buu wiilwaalna ku yidhi, ciyaalow, maxaad ku hamiday? Naase dameeraad, mahoraadaa mase waa dambeeddo? Ciyaal oo inuu lulmooday dafiraaya ayaa dulucdii hamigiisa sidaa ku sheegay. Dhammaan intii geedka joogtay ayaa la aman kaagtay dabuubihii labada nin dhex maray iyo sidii fududeed ee uu ciyaal isku xujo furay. Waxaa la garan waayey naase dameeraad, horaado ama dambeeddo mid lagu tilmaamo. Markaas ayuu garaadkii qudhiisunaanta iska aamusay, halkiisii ka sii watay wararkii uu shirka u jeedinayay isaga oo weli raggii goobta fadhiyey isha ku wada haya. Wuxuu jeedaalinayaa ciyaal mooye bal nin kale oo geedka ku lulmooda dabadeedna uu ruuxa weysiiyo. Taasise ma dhicinoo ninna dabinkii uu dhigtay uguma soo dhicin, maxaa yeelay wuxuu is-adkeeyaba. Ciyaal baa mar kale si muuqata luquntii u laalaadiyey. Markaas ayuu wiilwaalna hadalkii inta hakiyey warankii kula boodayo inta dushiisa ku gilgiray ku yidhi, halku xamay? Ciyaalow. Ciyaalna sidiisii intuu ku jawaabay ayuu yidhi, ima xamana, waa hamiyey garaadow, war bal sheeg shirkana maqashii wixii aad ku hamiday. Haddii kale intii aanu garaadku weedhiiba dhammaystirin ayuu ciyaalna ka horgeeyey su'aal uu ku sheegay inay tahay wixii uu ku hamiyaayey, taasoo ahayd addimma gorayo ma jeenyaa mase waa lugo. Dabadeedna garaadkii kolay ku tahay raggii oo idil ayaa sidii markii hore yaab la kala jeestay.
waxay la ashqaraareen siduu mar labaad ciqaal isku xujo furay iyo weliba dhumucda su'aashii uu iyaga soo dhex dhigay. Runtii su'aal meesha ku jirta ayay ahayd, ha yeeshee ma ahayn tu weligeed maankooda ku soo dhacday. Waxay ahayd intii cabaara su'aal ay baadigoobka jawaabteeda ku raageen, nin walibana wuxuu isku dayey kii garabkiisa fadhiyay inuu ka tawdo bal adimo gorayo. Waxa lagu sheegi karo waa garabgaab ay xoolihiina soo hoyaad yihiin. Godkii galbeed ee ay ku qarsoomi jirtay ayay qorraxdii ku sii durkaysaa. Lo'dii oo insaarixiina waxay tiigsanaysaa golayaashii la fadhiisan jiray iyo halkii ay weylaheeda ku ogeyd. Ha yeeshee garaadwiil waa weli waa taagan yahayo isaga oo hubkiisii u dhan yahay ayuu dabeebanayaa. Guurtiidii tolka iyo raggii u dagaalami jiray ayuu la hadlayaa isaga oo warka dheeraynaya oo si ka badbadis ah u faahfaahinaya. Ninkii oday ahaa isaga daa warkiise kii dhallinyaro ahaa ayaa daal u dhimanayo oo jeclaan lahaa maruun inuu garaadku shirka soo gabagabeeyo. Iyagu waa moog yihiin, isaguse wuxuu weli jeedaalinayaa ciyaal mooye bal cid kale oo meesha ku lulmoota dabadeedna uu ruuxa weysiiyo. Waxaa la bilaabay in si hoose la isu weydiiyo war hadal la is yidhaahdaa maba harine muxuu garaadku meesha inoogu hayaa. Sidaanse ma ahaan jirina maxaa maanta ku soo kordhay, waxay ahaayeen su'aalo ay dhexdooda iska weydiin karayeen isagaase aan cidina kula dhici karin. Dabeebtaba mar saddexaad ayuu indhaha ku joojiyey cigaal oo inta madaxii kor u hayn waayey kolba laabta ka soo ceshanaya, iyada oo dhammaan raggii kalena ay qun u fadhiyaan oo daal foolkooda ka muuqda ha joogtee aan mid lulmoonayaa ku jirin. Markaas buu dhab uu cadhooday, umal daraaddii ayuu dhulkii cagaha ku hayn kari waayey, ilkaha ayuu isku lisayaa. Wuxuu u hamuuman yahay dhiigga ninka gurigiisa iyo afadiisa ku soo dhiiraday. Waxbaa kuu bidhaama intuu is yidhi ayuu mar kale bowdo ku dul joogsaday cigaal iyo halkii uu shirka ka fadhiyey. Isaga oo kaalkii dushiisa ku gelgelaya ayuu kaga naxsaday erayadii uu hadda ka hor labada jeer weydiin jiray ee ahaa halku xamay ciyaalow. Cigaalna tabtii uu jawaabi jiray intuu u jawaabay ayuu yidhi ima xamana waa hameeyey garaad xirsow. Wiilwaal oo ay la tahay moogaan inuu cigaal dabankii ugu soo dhacay ayaa dabeed ku guul guulay, war bal sheeg shirkana maqashii waxa aad ku hamiday, haddii kale garabta hooyadaa way kaa gablami. Markaas buu cigaalna isaga oo degan wuxuu ku jawaabay garaadow waxaan ku hamiyey naase hablood ma jiirbaa mase waa cadiin. Raggii shirka fadhiyey ayaa haddana cabaar ku hoogmay su'aashii uu soo hordhigay. Nin waliba wixii ay la ahayd ayuu goobtii ka yidhi, hayeeshee ugu dambaystii way isku raaci kari waayeen naasaha haweenku baruur iyo jiir midka lagu sheegi karo. Uu heli kari waayey marmarsiyo uu cigaar inay ku xujeeyo ayuu wiilwaal shirkii soo gabagabeeyey. Dabadeedna nin waliba reerkiisii ayuu u dhaalmaday iyada oo lagu wada howlan yahay helista jawaabaha su'aalihii cigaal soo jeediyey. Fii dambe mar ay tahay oo xoolihii ay xadyaha ku xasileen ayay wiilwaal iyo afadiisii isku keliyeysteen. Wuxuu uga warramay shirkii iyo sidii ay wax uga dhaceen. Wuxuu ku yidhi raggii shirka joogay nin keliya ayaa saddex jeer iila ekaaday wax lulmoonaayo oo hurda hayso. Ha yeeshee kolkii aan weydiiyey sababta uu saddexda jeerba la lulmooday ayuu ku andacooday wixii uu la fowraray inaanay lulmo ahayne uu ku hamiyaayey arrimo wareeriyey oo uu jawaab u waayey. Saddexda jeerba wuxuu soo bandhigay su'aalo lala yaabayo jawaabtooda shirkii oo idili uu garan waayey isagiina loogu garaabay. Sidaa darteed aniguna waan iska daayay kolkii aan u waayey marmarsiyo aan ku xujeeyo. Kolka sharaca leh ha iga qarinne ninka magaciisa ii sheeg. Dahabe ayaa markaa ku tiri, iska seexa garaadow, shirka dambe ee raggu isugu imaan doono ayaa waxaan ninkaa kuugu yeeri astaan aadan marnaba ku garan waayi doonin. Dhegaystayaal, intiina barnaamijyadan ku taxanay sidaad horeba u ogaateen, ciyaal iley wuxuu ahaa nin dhiiran oo wiilwaal far dheeraatay ku noqday. Wax kale iska daayay gurigiisa ayuu u daba maray. Sidaa darteed buu garaadku in badan ku dadaalay inuu u helo marmarsiyo uu ku dilo. Marnaba se taasi uma suura gelin. Waxaana u dambaysay xeeshii ay afadiisu maamisay waa halku xamay sheekadii la baxday ee geedka shir ka dhacday, ciyaalna uu ku degmi waayey. Wiilwaal oo ay ka go'an tahay inuu dilo ninka dahabe soo damaaciyey ayaa iyadii ka durraantay inay magaciisa u sheegto. Markaas bay ku tidhi, cidna magac dhabi maaye, tilmaan baan ku siin. Habeen dambe intaan u yeero markuu ii yimaado ayaa ninka go'iisa sare tafta ka goynayaa. Adiguna markaad geedka isugu timaadaan waxaad isu fiirisaa go'iisa iyo go'yaasha ragga kale. Ninka isoo haweystay waa midka uu go'iisu taf go'naan doono. Hawraarsan ayuu yidhi,
habeenkaana sidaas bay ku kala seexdeen. Maantii lagu ballamay ayaa la isugu yimi geedkii lagu sida jiray, siduu tashigu ahaana xalay gelinkii hore oo dhan wuxuu ciyaal la joogay dahabo oo uu qalbigu u ruxanayay. Caweysin dambe ayuu ka dheelmaday isaga oo faraxsan, asii aan ogeyn go'a uu huwan yahay inuu taf go'an yahayoo mandiil ay nabasta soo gashatay ay dahabo kaf kaga siisay. Had iyo jeer ciyaalidee geedka shirka uu ku soo hormari jiray, maalintaasna iyada oo rag yari fadhiyo ayuu soo gaaray. Go'iisii intuu doonyooday ayuu nin ay shax wadaag ahaayeen jalo la dhigtay. Abbaar kadibna intay shaxdii iska joojiyeen ayay ku biireen raggii kale oo marna kaftamaya marna iswareysanaya. Waxay kaftanka iyo iswareysigaba ku sugi jireen garaadka oo ay u badnayd goor uu raggu jactaday inuu geedka yimaado. Ciyaal oo dhagaha u raadcinaya gabyaa tix uu dhowaan tirshay ragga ku maaweelinaya ayaa gundihiisa eegay. Suu wuxuu arkay go'dii uu doonyeesnaa qaybtiisa hoose oo cad idili uu ka maqan yahay. Markaas buu inta yaabay hoos isu weydiiyey tolow go'o waaba cusbaaye yaa tafta gooyey. Dareen baa galay, weli wuxuu xusuusan yahay shirkii hore siduu ugu sigtay. Wuxuu u qaatay kanina inuu yahay shirqoo la rabo in dilkiisa loogu marmarsoodo, sabo inuu haddaba si deg deg ah maanka uga shaqaysiiyaa lama gudboonaan. Markaas buu sidii isaga oo la faqaaya raggii geedka fadhiyey midba mar soo dhinac fadhiistay. Go'ii uu nin waliba huwanaa ayuu taftiisa cad ka gooyey si go'yaasha la qabo oo idili ay isku mid u noqdaan kiisa keliyihiina aanu u taf go'naan. Hortaas goor aan ka fogeyn ayuu wiilwaalna madashii soo gaaray, halkii geedka ugu hooska badnayd ayuu salka dhigay. Markiibana wuxuu bilaabay hadal hadoofaho uu ku qarinayo dantii dhabta ahayd ee uu shirkaba u wacay. Wax yar kadibna intuu hadalkiisa kadisa u hakiyey ayuu seeftiisii galka kala soo baxay. Tii oo gacantiisa midi ka walaac leh ayuu la dultegay ciyaal kuna yidhi, muxuu ciyaalow go'aagu la taf go'an yahay? Kiina isaga oo aan jawaabin ayuu fiiriyey qaybta hoose ee go'iisa. Wuxuu iska dhigayaa wuxuu garaadku sheegayo nin aan markaas ka hor warba u haynin. Haddana raggii shirka fadhiyey intuu isha wada mariyey ayuu wiilwaal kor u eegayo ugu jawaabay, garaadow waa runtaayo go'ayga cad waa ka maqan yahay, maxaase aniga igu goonni ah haddiiba inta badan ragga meesha fadhiya ay go'yaashoodu wada taf go'an yihiin. Mar qura ayuu nin waliba go'iisii hoos u eegay, masacad dhan baa ka maqan. Yaab baa lala kala jeestay, garaadkiina amankaag buu la madax wareeray. Maalintaasna ciyaal xujo waa loo waayey, xiribtiisii weynayd ayaa badbaadisay, ha yeeshee wiilwaal weli ma samrin. Mar aan la filayn ayuu wiilwaal shirkii soo gebagabeeyey isagoo guddoomiyey ciyaal mooye ragga kale inuu geedka ku kala dareero. Sababta sidaa deg dega uu shirka ugu soo gebagabeeyey waa la garan waayey, waxaase ka darayadoo nin sheega la waayey sababta uu ciyaal keliya ula haray. Inkastoo aan cidina la ogeyn, haddana waxaa ka go'nayd inta aan qoraxdu dhicin inuu ciyaal ka faraxasho, sidaasna uu ku eedsiiyo dhiiridii uu afadiisa ku haweystay. Waxaa geedkii isugu soo haray wiilwaal, ciyaal iyo labadoodii sange oo meel u muuqata ugu shakaalaa, dabadeedna wiilwaal oo maagan inuu ku asadihiyo sabab ka duwan tii uu ula haray ayaa ciyaal ku yidhi in dhaweed si gaar ah uma aynu kulmin. Sidaa darteed baan waxaan gartay ilaa qorax dhaca in aynu iska sheekaysanno innaga oo manjamarayn iyo taxta xaash banka jigjiga ugu dhex saqaafayna. Weedhaas iyada ah ciyaal umuu riyaaqin, wuu dareensaday, wuxuuse goostay inaanu taladiisa diidin isla markaana uu aad isaga ilaaliyo. Ha la yeelo garaad, ayuu ugu jawaabay isaga oo weliba u ilka caddaynaya. Waa kuwaa haddaba iyagii oo bartamaha banka dhex saqaafaya labadoodii baxdowna ku jooga, mid waliba qalabkiisii dagaalka ayuu ku raran yahay. Danta garaadku waa ciyaal inuu gaadmo ku aao inuu haad ka helo oo markuu isdhigto uu labada waran isu dhaafiyo. Waa kuwaa isgarab wada labadoodii farasoo si qabow ula kadlaynaya. Wiilwaal baa sheekaynaya oo hadba iska keenaya qosol aan bushimaha dhaafsiisnayn. Ciyaalna isaga oo ka digtoon ayuu ka warguraya, ilqooreedda ayuu ka eegayaa. Wuxuu og yahay ilmilicsan allaha ka dhigay hadduu ishalmaamo inuu halhaleel kurka kaga jari karo, gacanqaad kasta oo xaggiisa laga fili karo ayuu si dhiifoon ugu tii. Ay cabbaar sidaa ku wada socdeen, wax ilbaad ahna uu ciyaal ka waayey ayuu wiilwaal ku tashaday inuu xeesha beddelo. Faraskii uu ku joogay ayuu ka degay, markaas buu ciyaalna kiisii ka degay. Dabadeedna iyaga oo labadii neefta xaabanaya qoraxdiina ay sii galbanaysa ayaa waxaa wiilwaal u muuqday haad gorgor iyo dafo miirana oo meel dhulka iyo daruuraha dhexdooda ahee haabaysa, kolbana dhinac u dilaamaysa.
markii ayaa waxa ku soo dhacday inuu haddaas ciyaal ku jeediyo markuu kor u eegana uu luqunta ka rido korkaas buu inta socodkii falaska iyo kiisiiba hakiyey wuxuu ku yidhi ciyaalow bal maleeyo maxay haddaasi ku dhacaysaa ciyaalna ilaan waa nin dhab u digtoone markiiba wuxuu gartay dulucda su-aashii wiilwaal isaga oo aan kor iyo hoos midna eegayn indhihiisuna ay gacmaha garaadka dul joogaan ayuu ugu jawaabay marba labadeenna kii eega ayay ku dhacaysaa wiilwaal baa kolkaa candhuuf dib u liqay waxay ahayd maantii uu naftiisa u qirtay xirib iyo xeel af iyo adin sir iyo saaq sina inuu cigaal iley kaga saarid caleyn waayey markaas buu go'aansaday inuu la nabdo dabadeedna wixii hub ahaa ee uu sitay intuu dhulka ku daadiyey ayuu gacan salaameed u soo taagay isaga oo ku leh inaa adeerow galabta laga bilaabo colaadaadu uguma jirtee tayaduna ha kaa baxdo marka hore ooryahayga iyo guryahayga ii daah mugga xigana garaadka aan ahay sida dadka kale iigu maamuusoo shirka bartilaha igula akeekamin hana isku kaytaagin ciyaal bay kolkaa neef kulule ka soo kuday inkastoo dhiiladii uu qabay ay laabtiisa weli wax kaga harsan yihiin haddana hadalkii uu maqlay wuu u bogay markaasbuu ugu jawaabay waa tahay garaad taladaada ayay ku dhan tahay loona noqon maayo waa hawraarsan iyo guddoon garabtaasna iyada oo ninna aanu midka kale ka irdhaysnayn ayay reerahoodii u kala carraabeen waa dambe oo uu gaboobay ayuu garaadku sheekeeyey wuxuu ku dheeraaday hoog iyo ba wixii uu rag ku falay wuxuu ku xijiyey wixii isagana ay rag kale ku markadeen iyo tabihii ay uga saarid caleeyeen sigaara wuxuu u xusay arrintii isaga iyo ciyaal iley dhex martay ee ay waagii dambe ka heshiiyeen kolkaasbuu sheekadii wuxuu ku soo idleeyey rag hooyadiisna waan u hayayo walaalow wax uu ku dhaamo waan waayey taasoo noqotay hawraar ay soomaalidu ku mahmaado gaar ahaan markii la isla helo tan ee ba mooye awood kasta oo kale.